maxaa lanii sheegay anigu waa hore waxaan anigu inii sheegayay muxuu ahaa odaxyo bukaaco maanta wejigeyga dhabtaahaa ma la soo fadhiisatay meesha mise lama soo fadhiisan? Yes, ma la soo fadhiisatay. Waxay tidhi dad baa Cabdikariim Aadan Sheer caayaya fadhiyo muse bukaacay. Cabdikariim saas sheegtay waa dhaladkii magaalada waa rutaa, laakiin Cabdikariim waxaan ammaan siin doonaa maalinta xoolihii ummadda reer Jabuuti ee uu dhacay uu soo celiyo ayaan ammaansiinaynaa. Cabdikariim kii gulwadaha ahaa maymuun ahayn. Cabdikariim wasiirkii bajata ninku ahaa miin ahayn. Boqolaalkan malyuun uu haysto xaguu ka keenay xaq iyagii maaha, wax iyagii maaha. Maatana maxaa la soo farsatay fadhi bukaayo? Raisul baarlamankii baa muushin lagu sameynaya. Wallahi gacanta kugu taagay fadhi bukaayo haddii talaadiga maata gacan baa ku taagay. Waayahay Cabdikariim Aadan Sheer, Raisul baarlamaanka, Ismaaciil Cumar, Khadra Xayid, maxay noo kala yihiin anaga? Anaga maxay noo kala yihiin? Wada tuugin maahayn? Bal waxaad noo sheegtaa, bal ma anagaad rabtaa aqligaaga inaad ku ciyaartid? Raisul baarlamaanku ninkii luwaayada xeerarkan wadanka lagu cunayo uu Ismaaciil iyo Khadriya ciyaalkiisu ay ku cuneen ninka soo diyaarinaya maahayn? Ayaad noo haysataa? Maxaa naxaad moodaysaa anaga? Wa ay Raisul baarlamaanku ruurdaan ka kaco waa joogi kari waaye marka waxaan dhegeystay ka waran. Waayahay Cabdikariim Aadan Sheer miyuuna xoolihii ummadda cunin? Su-aal shaaban ku weydiinayaa insha. Dabcan waa rutaa, Ismaaciil Cumar nin jira maaha, taa waa rutaa run baa sheegtay. Laakiin Raisul baarlamaanku Cabdikariim Aadan Sheer, Cabdikariim Aadan Sheer maalinta xoolihii ummadda reer Jabuuti uu ka qaatay maalintuu soo celiyo ammaan baa la siin. Xaqii ummaddan buu qaatay Cabdikariim Aadan Sheer. Warkan kuu sheegay maqan. Raisul baarlamaankuna ka daran horena waa inagu sheegay ninka la doonayo maaha Cabdikariim, waa ninka baa la doonayay dalkii iyo dadkiiba xaalufiyey. Waa aniga hore inagu sheegay barnaamijyada Cokar TV dhegeysta plant bay ku dhegteen baarlamo in tule parlamentaire sesi dimos hodhow walaashay shaargare barnaamij plant baa lagu dhegtay. Saddexdii sanni u dambaysa covid baa dalka ka dhacay, xildhibaanadu misiyo uma baxin, lacagti bujeega baarlamaankuna ma jirto, xalkii la mariyay mishoonkii u dambeeyay u baxayay ee Sacuudiga u tagay ayuu ka haystay afar nin oo xildhibaano afar uu ka haystay isaga dileytay Jean Marie iyo Ugure. Ma daadaamin baad ma duwaa haysataa fadhiya bukaaco? Ka tucso Ciise hadda aabahood kuwas kaawyare waxayba la soo fadhidaa meeshii Cabdikariim Aadan Sheer waxaaj ma ninka dalkayga iyo dadkaygiiba dhacay Ismaaciil iyo Khadra halka noo dhig xoog bayba dalkay ku haystaanba. Ma Cabdikariimkii Aadan Sheer iyaga u shaqaynayay? Haye, ma Cabdikariim Aadan Sheer oo xoolihii ummadda qaatay maanta maxaa la soo fadhiisatay? Raisul baarlamaankii ayaa muushin lagu sameynayaa. Ish calayna minlak maxaa naga galay anaga? Waryaa Ilaahay umadisa yaqaan maxaa naga galay? Muushin baad sheegay maa la jarjaro saa loo jarjaro? Sidaa adiguba sheegtid dhaqasho aabe ma haysan, ninka Raisul baarlamaankaad sheegaysid president baarlamaan waxba ma hayso, xaantidan inta la'eg guryahan u France, Canada, Dubai, Sacuudiga uu ka iibsaday hantidan inta la waxuu ka keenay hantidayadii maaha. Walaad ay madal ahayga bal bal haddaan idhaahdo maanta Ilyas Muuse Dawaale
iyo islaantii khatarka u yareysay oo meeshii laga iriyay oo niilo soo fariisto ni wadaniyuu ahaa geesi buu ahaa isaga madax taagay ka baxay waa Ilyas Muuse Dawalo la wada yaqaano oo khaanina oo tuuga. Waxaan isweydiinayaa Falxiye Buka, maanta markii dantaadii la taabtay, maanta markii meeshii wax kaa soo geliyeen la taabtay, aniga ayaa hore kuu sheegay hoog iyo halaag uu ku bilaabmay. Aniga kaa idhi hoog iyo halaag uu ku bilaabmay Falxiye Buka. Adiga laftirkaaga labaad soo kala galay, laba amba mucaarid baad noqon oo taliska oo dhan ba ummadda reer Jabuuti cadow ku had. Dhammaan wixii Ismaaciil u shaqeeya iyo Khadra Xayid oo dhan mucaarid baad ku noqon, amba kontrayada baad iska qaadan. Labada soo kala gal Falxiye Buka. In mooshinka lagu sameynayo Maxamed Cali Yuusuf, Maxamed Cali Axmed, walaalay maxaa annaga naga quseeya? Intuu prison de baarlamaanka maalin keliyaata ma diiday go-aan ay arrimu soo jeedisay adoobtee ma ninkii baarlamaanka u curyaamiyey reer Jabuuti, u curyaamiyey Ismaaciil, uu afduubay wa ayo isaga maaha. Haddii maanta la kaawiraynayo maxaa naga galay annaga? Adaa lagu taabtay de annaga nalama taaban, annaga hoolaa naloo taabtay, horaa naloo kaawideeyey, horaa haqayagii loo dhacay. Annaga iska daa Cabdikariim Aadan Sheer oo shalay meesha ka baxay, ma fahantay? Shalay meesha ka baxay oo hantidii ummadda walwaashay iska daaya Jaamac Cilmi oo Kiyaanan iloobayn anagu oo annaga haqayagii duhur cadna dafiray. Walbargaraadka mucaarinimadii reer Jabuuti halkay socota eega, bal Ilaahay baa inagu daariyay. War Cabdikariim Aadan Sheer hadduu imaqrayo xoolihii ummadda a soo celiyo nadiif buu noqonayaa maalinta xalaawad waayo. Hase sharaf la uga baxday waa run. Cabdikariim nin maxaa ku raday quursiga iyo dhibaatada qaata maaha, waa run. Waa nin reer Jabuuti Cabdikariim, fahmaysaa? Laakiin waxbaa ku haray Cabdikariim Aadan Sheer, maxaa ku haray hantidii waddanka ku haray uu qaatay. Taa maalintu noo soo celiyo yidhaahdo reer Jabuuti waa ka waxa anaga dhacayna waa ka maalintu yidhaahdo madaxa ka dhukunayna Cabdikariim Aadan Sheer geesinimada inta kale waa isku raacinana. Laakiin bal marka maanta niila soo fadhiisatay ra-iisul baarlamaankii baa mooshin lagu sameynayaa oo maxaan ku raadaaya la erinayaa oo naakhudihii keena Cali Cabdi ay ku sheegtay iyo Cabdu Sikiye sandikaaliska aan jiray iyo waxa oo dhan dadkani wada iyaki ma dadkii dhulka dhacay ma ayga hadda warweyna garaad yeelno mooshikan laga diyaarinayo oo Prison de l'Assemblée ra-iisul baarlamaanka waxaa naga galay annaga mid kale yes man buu keenanaya ma kan geesi buu ahaa, yes man buu ahaa, tuug buu ahaa, xaarami buu ahaa. Wuxuu bijeega yaalo oo dhaqa daraasada bijeega ka baxay oo dhaa Cabdikariim isagii walaalkii buu siinayay. Lixdii biloodba marbu Cabdikariim u biirinaya bijeega baarlamaanka, saddexdii sanna u dambeysana covid baa jiro, dibiteedu adduyada umay dhoofeen, xoolihii aaway, dalka la dhacay aaway, wixii ummaddan aaway, halkii la mariyay wixii ummaddan. Dayacan qaawan balaayo waxba anaga Khadra Xayid waxba anaga nagu tuurin Khadra, anaga waxba nagama haysato wax allayaale wax inaga haysato ma jirto. Khadra dalka waxay kasoo gashaa odagayga u xalaaleeyay in dalkan iyo dhulkanba ay boobto. Tuumi maxaa naga gala anaga? Tuumi maxaa naga gala anaga? Ismaaciil Cumar baa dalka sidaa u galay, sidaa dalka u kharibay.
waxaan u wada shaqeeyana waa tuugeen, laakiin maanta adi marka lagu taabtay waxaana kalaa nin ballan qaadaya, waxay nin ballan qaadi doonaa fadxiya bukaaco inay si waala doonto. Bal hadalka inlahi eeg, horeyba inagu sheegay cabdikariim in la kaawadeyn doono, barbrisonde baarlamaanka in la kaawadeyn doono, fadxiya bukaacana waxaa nin ballan qaadaya inay si waalan doonto, iyaduna way waalan doontaa. Ma jirto halacagti fadxiya hadda doono. Way dhammaato sheekadaasi. Ee laba soo kala gar amba caarid soo gal, daba waa isku wada mid, waa dameer iyo labadiisii daamood wayaan, ismaaciil iyo waxa u shaqeeya iyo waxa usoo wada shaqeeyey iyo khadra iyo ciyaalkiisu iyo toomi, gidi gidi waa isku wada mid. Dalka waxa halkaa dhiga waa iyaka, waxa ummadda reer Jibuuti qurbo wada geliyay waa iyaka. Bikle ficayn aa bikle ficayn ya dream aan share iyo prison de l'assemblée ha chapkaaga ha halkan ha markii la taabtay daladkii magaalada la cunaya anaga daladkii magaalada holna loo soo cunay oo dalkan waxba ka kaxdin bal waa tuugintii dalkan iyo dadkan dhacay iyintii halkan loo soo farsay nin soo farsay nin leeyahay daladkii dalkan baa la baabiinayaa waa ninkii intaa usano baarlamaanka wax alyaal wixii la marinayo wax alyaal wixii waddanka xoolo u lahaa oo dhan la xaraashay dhulka inta leeyahay la xaraashay haye ninkii asixinayay mafahante ee baarlamaanka u fadhiyay qoyskan yaree dalka haysta kiiba fadxiya bukaac maad u dalbaad degaysaa maad ka yeeli doontiin war ismaaciil iyo wixii usoo shaqeeyey iyo waxa hadda la shaqeeya iyo ka iman doona u shaqeyn doona waa isku wada mid ani haantaaba iga dhandhacsan war waan idin wada salaamayaa walaalayaal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.